aad ka nano ah kulankan. Kulankan ujeedada ugu weyn aan ka leenahay waa laba arrimood. Labadaas arrimood oo ah shaqadii la soo qabtay semesterkii la soo dhaafay, maxaa dhaliilo ay lahayd. Shaqadii intaas kuma eka rutiinka haddana uu soo socdaa, semesterka soo socdo ama sanadka soo socdo ama sanadada soo socdo, maxaa fursada ah ee horyaalla jaamacadda Kaalkacyo ee shaqaalaheeda iyo macalimiinteeda iyo dadiyaasheeda kala duwan u muuqanaya oo u baahan in loo diyaar garoobo, iyo mahadcelin semesterkii lasoo dhaafay, shaqadii lasoo qabtay. Aan rabno inaan idinkaga mahadcelino, runtii shaqo adkeed ayaa labadii semester oo u dambeeyey ee shaqaalaha jaamacadda khaasatan macalimiinta lasoo galay iyadoo COVID-19 uu jiray, waxyaalo nagu cusbaayo aad u tiro badnaa oo aan runtii loo diyaar garoobin. Teknolojiyadda Soomaaliya way taallaa, laakiin haddana looma diyaarsanayn in laga faa'iidaysto. Duruufihii COVID-19 marka wuxuu keenay inuu dadka wax badan runtii uu baro ay ka mid tahay in la baran karo iyadoo guryihii la jooga, casharadii iyo daraasadii iyo noloshii inaan istaagin qofkii nool oo Ilaahay uu ka badbaadiyo xanuunkaas. Marka waxaan rabnaa markaa si furan oo macalin kasta iyo dhiin kasta iyo shaqaale kasta oo meesha fadhiyo, si furan oo maxaa la yidhaahdaa aanan waxba uusan isdhahaynin waxaas jaamacadda waxay ku tahay, dhaliila u qari aanay isdhahayn in la sheego. Wixii aan ka qaban karno insha allahu tacala waxaan diyaar unahay inaan ka qabanno. Ujeedkiisa ugu weyn uu daarayan waxaa weeye, maadaama aan semester shaqaynaynay oo weliba iyadoo COVID-19 laga soo baxay semesterkii ka horreeyay aan shaqo qabannay, shaqadii maadaama isoo gagabowday, imtixaan la qaaday, imtixaankiina uu soo gagabowey, inaan isidhaahno waa mahadsantihiin ujeedkaasi ugu weyn. Ujeedka labaad ee kulankan u qabanayna waxaa waaye, marka howl la qabtaa waxaa laga maarmaana falcelin inay timaado. Howshii la qabtay see loo qabtay maxaa wanaagsanaa? Sanadkaana filayaa inuu sanadkii afraad ii yahay intaan jaamacadda ka shaqaynayo. Marka intaas waa barasho introduction waaye. Haddii aan qodobka miiska saaran u gudagalo, madaxda jaamacadda hadday yidhaahdeen waa idiin mahad celinaynaa oo ay noo muujiyeen appreciation, annagana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Appreciationka wuxuu ka fiican yahay embayment lagu siiyo. Thank you in lagu dhaho waxay ku dareensiinaysaa wax la yidhaahdo sense of ownership, in annaga jaamacadda qayb ku leenahay. Marka muxidiin wuxuu yiri jaamacadda shirwacna ma laha, muxidiinna ma laha. Marka ficil ahaanna dabcan way u muuqataa. Haddii mar walba shaqaalaha inta loo yeero la dhahayo maxaa khaldan, seen wax yeelnaa, xaggee wax marayaan, arrintaa waxay muujinaysaa qof gooni u leh meesha inaysan jirin oo ownershipkii dadkoo dhan ay wadaagaan. Aniga magacayga Doctor Cabdiftaax Maxamed Jilaal yidhaahdaa, jaamacadda qaybta medicineka iyo health sciencekan wax ka dhigaa. Intaas waa un la tacaarafu wax kale ku dari maayo kolley. Marka xigtahay runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawi anagoo macalimiintii iyo maamulkii isku jira in hawshii lasoo qabtay adkeed la yidhaahdo waa maadsantihiin. Sidoo kale sidii intaay in lamid ah iyadana waxaa leenahay maamulkii iyo howlwadeenadii hawshaas kasoo shaqeeyey waxaan leenahay idinkana waa maadsantihiin. Ma laa yashkuri nnaas laa yashkuri illaah. Marka qofka aan dadka u mahadcelinna ilaahay uma mahadceliyo. Intaas kadib anagoo waqtiga haysta ka faa'iideysanaya waxaan rabaa inaan saddex noqdo aan baraarujiyo. Jaamacadda sideedaba markii macalimiintii maamulka laga stago, ardayda laftirkood waxay u baahan yihiin in capacity building loo sameeyo laftirkood. Marka xoogaa waxaan isleeyahay anuu kolley semester baan ka shaqaynaya jaamacadda. Waxyaalaha markaan arko waxaa ka mid ah jaamacadda un ardayda way timaadaa, waxbay bartaan, way ka tagaan. Laakiin xoogaa in la sameeyo maalmaha qaar laga faa'iidaysto sida khamiista ama jimcaha kale in seminaaro ardayda loo qabto. Macalimiinta laftirkood la yidhaahdo macalin hebel waxaa soo diyaari ama mawduuc hebel qabso, ama macalimiinta laftirkood ardayda si gooniya ugu soo ceshto uu seminaar u qabto laftirkood aqoontooda u kordhinaya. Bilaabo Doctor Maxamed Guutaal aan ilahaa, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal Ramadaan. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan jaamacadda maamulkeeda, khaasatan waxaan usii mahadcelinayaa macalin Shucayb iyo Cali Salaad guud agaasimaha isbitaalkeena. Iyaga ayay soo gudbiyeen barnaamijkan in ardayda macalin noqdo. Waa semesterkii ugu horreeyey oo jaamacad GEO macalin ka noqdo. Waxyaalo badan aan arkanay waxaa ka mid ah ardayga markii uu semester 1 maraayo ama semester 2 oo maraayo waa in la baraa
هوت برسنتيشن سيلو سوجي دي برسنتيشن هذا إن لقى بسوا قدر كوهم يمسوا وحول بو إن ودن بربرا إسكو جوغنا علشان دولن نغور قبط مالا قفل بفو ملكة دا حصوا بارتي ما قفل بو اوقت هاي إكسبيرنس ميرول بو هلالي قفل بإكسبيرنس سوا عرقتي إكسبيرنس سيغا وحا هذي سوا بارتي إن قف كوالالكا كحاسي دماهان أرضي دي أوعينا بارتا سيدي برسنتيشن اللو سوجي ديو سمستر واندا أم سمستر طوليو لصوت لسا وأرضي أسلو شيغا سيدي برسنتيشن كو جيدي لهاي وفهندي مركا عبانك او ديبتت عبان عدي تقانا واي مركاس عبان كان صوت ديارة كودة هسا هاو ديبن عبان عدي كسينين تاسو ها أرضي وكودو أسايمن تياشا معانك قارو حواي عبانو كسينا مو ديو ده أسايمن تك صوت ديارة مدعايقا ومحمد موسى علي وحنا حي ماذا هي examination كجامعة أما هي of examination محوها جامعة قالك هاي مرك هو معلن كأنت بدن وحويان أو هذا شغل إلا إنك ولي شقديني وحولي يسيس عط شقدينه وحويان شقدين examination كنا وحوق بدن وحويان أنت بدن تتكسك كأنه إسمه إسبريس مرك هو حن آد نيجام هاد نقيا هوشي بدن أنا صور دبارة إجني إلا إنك ولي أنا دمانين إن ولي كوي كذي جبن waxaan aad niga mahadnaq amdidi aan soo wada aan ku soo jirnay examination kaas ina dabar adeeg badan iyo markaas aad muujiseen isagu qofku uu ka soo baxayo 9 saac ama 8 saac uu ka soo baxay adana laga rabo inuu soo galo isla markaas kulli waa aad baad markaas waxa weeyaan aw maamulku uu caawo u gartay inuu u mahadceliyo muxuu macallimiinta maadaama dabar adeeg badan wax badan ay soo sameeyeen kulanka caawa wuxuu daareeyay sidii horeba looga soo hadlay waa mahadcelintaas guud iyo waxa weey wixii commenti ah oo horumarka jaamacadda ah mahadcelinta waxa weey dhamaan macallimiinta waan uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan oo soo wada qabanay waana shaqo mugeeda lahayd semester iyo sanad soo socotay hadda sectionka u dambeeyay semester aha dhamaan macallimiinta aan colleagueska ahayn ama noqoto deemiska ama noqoto macallimiinta kale ama dhamaan shaqaalaha kala duwan ama academic staff noqoto ama staff kale noqoto dhamaan waxa mahadcelinayaa